ما دام اي برانا ايان افرانسيس اي انجليز اي عربي اني اف صومالي اي دمايستران اي ودا برتان اف صومالي والا قري لكن اف صومالي كيوال اف صومالي با ولي قبيو هم دمايستران اف صومالي وا ماي ماي وا لغا بودي اي مخاتري مخاتري يا لغا بلاباي ان لا برتو ارينتو اوغو مهمسن او مسج كا اون ربا مناسبتان sida goonida ah ay sharaf ugu tahay oo safarkay ugu soo aadiyay waxay tahay 23kii bishii 19aad hoolkan waxaan ku daahfurnay qorista iyo dhigista alif mail yaan ku daahfurnay waxaan ku daahfurnay waxa waaye in dadka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada iyo dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ay fuliyaan qoraana maadaama ay tahay qodob dastuuri ah dad muwaadiniin oo Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in fartooda la qoro sidaas oo kale dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ogahay baahidaas waa jirtaa waana noqotay codsigeeda waana ku faraxsan yihiin maadaama ay baranayaan af Faransiis iyo Ingiriis iyo Carabi inay af Soomaaligi ay dhameystiraan oo wada bartaan af Soomaali waa la qoray laakiin af Soomaali keewaa af Soomaaligi baa wali qabiyo oo la dhameystirin af Soomaaliga waa may maygi waa laga booday iyo mahaatir mahaatirgi ayaa laga bilaabay in la barto marka laba tilaabo dib aan u soo noqono maayay aan ku soo noqono asaga aan qorno markii asaga aan qorno kadib horey aan ugu gudubno afafkaas kale marka muhiimadaas ay leedahay wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dawladda xubnaha ka dawladda federaalka maanta munaasabadan waxa nagala wareegaysan oo aan ku gudoonsiinaynaa oo aad ugu faraxsanahay alif maygi 23kii bishan inta aan ku daahfurnay inaad la wareegtaan manhajka lagu daro waxbarashada iskoolada la geeyo dadka Soomaaliyeed ana kuwa u baahan yihiin madax iyo dhalinyaro iyo siyaasiinbo inay walaalahooda afkooda bartaan qoraana waxayna ka mid tahay horumarka afka Soomaaliga iyo qayb ka tahay marka aan saas leeyahay ma aha kii hore qornaa laga tago kii yuu kabayaa asagana waa la xoojinayaa kanna waa laga daba geynayaa waa lagu daraa insha allah marka waxaan aad iyo aad kaga mahadcelinayaa sida aan horeyba u sheegay dadaalada waxbarasho oo ah wadaan